wixii anaga tala ah oo aan gudahayaga ka tirsanay waa noo guunta dhalinyaradii waa tahriibtay maalinka sabid baa lacag laga bixinaya baday ku dhimanayaan hadii hadaan waxa wax laga qaban inta hada joogtaana waa socotaa anaga burad badadu waa la la dagaalamaya adduunkana gacan baan ku sinayna la dagaalamo laakiin tii anaga badayada la jirifayay caalamku waxaad moodaa inay ka inasaabanayaan ama indhaha ka qarsanayaan ma jiro nin madaxa oo soomaaliyeed meel kastaba ha joogee oo aan wax laga saarayn in uu badda jirifkeeda qayb ka yahay wa barnaamijyo kala duwan oo nagu hadli doono xaalufka iyo shariifka sharci darrada ah ee aan loo marin sharciga ka socda badaha Soomaaliya. Waxaan intan ku guda jirnaa barnaamijyadan kala duwan dul tagi doonaa isweydiimo badan oo dadku aysan ka hayn xaqiiqooyin dhab ah kuwaas oo aan toosh ku ifin doono. Waxaan dugmentariyadani oo ka kaamnaan doona ilaa laba qaybood aan qaybta hore kaga sheekayn doonaa saameynta uu kalluumaysatada deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa Puntland ku yeesheen maraakiibta iyo doomaha shisheeye ee faraha ba'an ku haya dadka deegaanadaasi. Iyo qaybta labaad ee barnaamijka waan uga hadli doono cabsida dadka xeebaha degan ee reer Puntland ay ka qabaan dib u soo laabashada kooxii burcad badeed ah ee afduuban jiray maraakiibta iyo ajaanibta shisheeye. Waxaa jira cabsi iyo walwal haysata dadka degan deegaanada xeebaha ku yaala badda cas iyo badda Hindiya ee Soomaaliya kuwaas oo saameyn adag ku yeesheen maraakiibta ajaanibka ah ee qaarkood amarrada ka haysta dowladda Puntland. Waxaan intan ku guda jirnay ururinta xogahan kala duwan tagnay deegaano badan oo ku yaala gobolka Gardafu ee Puntland oo ah gobolka ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay kalluumeysiga sharci darrada. Waxaana kalluumeysatada aan kula kulanay degmooyinka Baargaal, Tawxiin, Bareedo iyo meelo kale ay ahaayeen kuwa aan hayn wax shaqo ah kadib markii ay dhibaatooyin isdaba joog kala kulmeen shaqadoodii. Inkastoo kalluumeysiga sharci darrada lagu sheego masiibo weyn oo haysata wadamo badan oo xeebalaya ayaa misna isku dar waxa qiyaas ahaan la sheegaa in adduunka laga xado kalluun qiimihiisu dhan yahay inta u dhaxaysa 4 ilaa 9 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wadamada ku hooseeya saxaraha ee Soomaaliya ku jirana waxay ku waayaan kalluumeysiga sharci darrada lacag dhan 1 bilyan oo dollar. Waxaana si gaar ah Soomaaliya loo sheegaa in khayraadkeeda la xado ay gaarayaan ilaa 300 milyan oo dollar sida ay muujinayaan warbixinno caalami ah oo meelo kala duwan ka soo baxay. Nasiib darro laakiin lacag ahaan looma qiimeyn qalabka laga burburiyo kalluumeysatada, kalluunka la daadiyo, dhibaatooyinka loo geysto deegaanadaasi, qashinka iyo sunta lagu soo daadiyo xeebaha iyo kuwo kale oo daahsoon. Dowladda hadda jirta ee hoggaanka u haya Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana masiibo qaran ama waxa loo yaqaan National Disaster uu aqoonsatay kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Puntland loona baahan yahay in la wajaho. Laga bilaabo maanta oo bisha Juun ay tahay labo, dowladda Puntland waxay u aqoonsatay kalluumeysiga sharci darrada ah inuu yahay masiibo qaran national disaster. Masiibo qaran waxaan hoos ayaan ka xariiqayaa inay tahay arintaasi masiibo qaran oo loo baahan yahay in la wajaho. In loo jeheeyo awoodda dowladda iyo bulshada reer Puntland la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah. In lala tiigsado sharciga cid alla iyo ciddii Soomaali ajnabiba ah ee ku hawlan kalluumeysiga sharci darrada ah ee biyaha Puntland.
marka aad tagto deegaan xeebad lamida midkii aan soo arkay si lamida dareenkii aan qabay ee ahaa helitaanka kaluun cusub oo hadda badda laga soo saaray ayay kugu adkaanaysaa inay ku dhabowdo rajadaasi waxana taasi marqaati cad u ah shaqo la'aanta iyo doomaha iska yaala nawaaxiga xeebta waxana niyad xumo ka qaba shaqadooda dadka ka shaqeysta deegaanadaasi waxana ay gudoomiye ururka kalluumeysiga dankulmis dan yar dankulmis idin ka sharaxay xilliga la aasaasay xilliga suunaaga ku dhacay 2005 dhamaadkeedu dhacay 2006 ayaa la aasaasay deegaanada uu ka dhacana waxay ila garacad ilaa iyo raas caseer xeebahaas sababahaas darteed baa loo soo nooleeyay ururadii hore oo jiray waagi dowladda maadaama ay burburayeen ayaa la soo nooleeyay sidii wixii masiibooyinka dhacay wixii beesha caalamku ugu deeqdo loo gudoonsiiyo siday dadka u gaarsiiyaaniin maadaama waxaa la aasaasay 9 urur la laas qoray la garacad degmo ururadaas way shaqeynayaan haddana ilaa iminkana way shaqeeyaaniin badda waxaan wasaaradda kalluumeysiga ayay hoos imanayeen oo ururada kalluumeysiga ka tirsan yihiin wada shaqeyn fiican baa naga dhaxaysay alaana wax badan oo aan kalluumeysatadu ay dareemayso oo badda xaalufin siyaadaha lagu soo dhaqaaqay oo doonyihii iiraanigii bakistaankii thailandkii intaba usoo shaqo doonteen iyagoo adeegsanaya dad dhuuna qaatayaale oo soomaaliya lacag yar ka qaadanaya ayaa badii loo soo dhaqaaqay waxaa timi burcabadeed burcabadeeddii markuu yimaadeen waxaad umalaysaa inay yaray hakadeen beesha caalamka usoo duushay burcabadeedda badda waa laga safeeyey haddii laga safeeyo xoog waa soo qaateen labadan sanood dambeeto fara kul ayay ku hayaan khasaare baa naga soo gaaray sidaan kuu sheegay qolada doonyaalida masirka khasaare baa ku soo gaaray dowladdu markaba haduu ku dhawaaqday in masiibo qaran jiddo xaggaa wax iska bedelay weli ma jiraan waa sideed saxmadii waa yaalleen dadkii kalluumeysatada way socdeen doonyo carbeed bay soo kahayeen $100 baa la siiyaa waa burcabadeedii iyo qoladii kalluumeysatada saxmadiina waa la iska dhigay waa yaalleen waana arki doontaa nin somaad garan dadka ka shaqeeyaana waxay gaarayaan 784 qof bay gaarayaan oo waxa dhacaya dadkan keenaya doonyuhu nin eeraana iyo nin yaban inta iska soo kaco baddaada ma soo gelayo waxa keenaya soomaali weeye wakiilo isku sheegaya lagaanu qabaanan waaqaano waxa ay ka qaadanayaan iyo wax doonyahaasi qaadanayaan oo khayraadana iskuma dhigmaan kusadanteeda waxa weeye wax laga yaabaa wiilkaani wuxuu doonyaha u keenayaa waa inay hebel hebel weeye magaaladiisi buu joogaa wuxuu haystaa maaragtay maxaa layihahdaa gacan wuxuu ka helayaa dadkii meesha ku noolaa deegaan ku helaya iskamana qaban karaan ayagoo fiirinaya maaragtay sida dadku de isku suran yahay waxyaalo badan qaar waa laga yaabaa ka xuman kara inay jiraan sidaas ay tahay oo ayagoo wiilkii ku dhex nool yahay oo ay og yihiin inuu waxaan keenay isagoo dhibtaan keenay og yihiin odayaashii waxay taagan yihiin idaacadaha iyo raadiyaha iyo tv-ga saada ku soo aragteen waxay eedeynayaan dowladdii bay eedeynayaan waxay leeyihiin shatiya siisaa waxa laga yaabaa inaan dowladdu shati siin doonyahaasi aad iyo aad bay u badan tahay waxay ugu badan tahay dadkii kalluumeysatada oo ku noolaa oo deegaanka ah ciyaalkooda waxbarasho ma helaan dugsi qur-aan ma helaan awalba biil saad ma helaanin cid alla cid hadda og oo hadda dowlada aado ama caalamka ahaada wax og ma jiraani waxaa jira shaki iyo tuuna ay qabaan kalluumeysatada iyo dadka kale ee soomaaliyeed oo u arka in ganacsato iyo madax ka tirsan dowladdu ay ku lug leeyihiin jariifka sharci darrada ah ee ka socda xeebaha Puntland walow dowladdu lafteedu aysan awood u lahayn wax ka qabashada arrintan waxaa jira oo xitaa dadku ay og yihiin inay jiraan maalqabeenno ku sugan qaar ka mid a dalalka khaliijka kuwaas oo samaysta shatiyo iyo waraaqo been abuura oo maraakiibta iyo doomaha shisheeye lagu soo geliyo badaha soomaaliya walow dowladdu ay sheegtay inay arrintaasi hadda ka hortegayso annagu markaanu nimi leesamada oo laa waxa ahaan kuwa la foojira garayn karo oo qofku haddii uu daabacdo
شعبات سمينا استخدوا نفسه إصابة حكرتها لكن كوان مركي ولتان وصوه السمين إنما وحلوه غبطي وحلوه السمين قاب إن أنا كوبي لأن السمين كريم وحلوه غبطي الله يربع الله غبطي وحلوه برسي بروسيسكا حلوه مقاية سيد الله السمين وحياها دوكمنتيكا حبدي أي دعان إن لكوبي وحاكتها الله دمانت باكتها الله كمريكي السمين بعد دمانت أسكالة ما تشيرو من مدحة أو سومالية ملك استبهج جوجي أو أن وحلاج سارين إن أو بدأ جريف كذا قيب كيهاي وحين لورا كرا والدفاع إليه إن قيب كنقطه وكبيرته توجد بوبي سادو ونادين عاجات كلابوب تمركا كان عصتها كجرتها مسؤولين تي ودن ككبو حدا مركا لوما كلاهرين بدأ إن لجريف وعدي مسؤولية ده سيدي حبارسنا دينا ينتيرا ومدى إلى لسو أي أقوب بدن كو وحبوبية مدك لي بلاد أقوبين وأقوب دارني وحوية مشان عيدا ما صارا ضد وكيل كا شن بقول دولار أو يكو قيلان قفكو ينوقاتو مركي مركب كاس وكو دفاعيو انتا سو مليون ومدى سو مالية إلى داي وانتيري سي قفكاس كم دهين إن أساس مقرن لسا أفضل ذي إنساس بيا برعبد أيو بوبته ما سواء كريو دلك كان ودل يوسف دلك ودل بربري دت كان ودت كنا ودت كي دلك كان بربري كنا لاوي بس كحد يكبر بربرين نقال هام بربرين دبع هام بربرين إن إسلامي ما حتى قبيل يقر الشخصية وحن على بلو مارسليا قف كودوس إن دنت جود يجين ووس إن يجين وحكي المحدياك وجلسن كرا وحكي وح وخرب يو مدى المحكي جاري كرا ولا يا ولا الكابا وطبعا نادر كابا وطبعا هبل بال بالمشاة وكسر المحكي قالي هبل بال بالمشاة وكسر وحلا الله ما قام كريه وهر تمل ويدستاوي مراكب تنسوق جلسة شرع مويدستان أو ميرهدان بدأنا نسوق لنا شرح نصية أنا وملايين مايو أما هقاليين أما هرقيسيين إد كهي بيسين يسو كأمر قادن يسو وراك قادن يسو سيدي لوغو تلق علي مقال ليسا بدأ وقا اللوميسان يسا شرحي إنا يو إمان يسو وزارد كاللوميسيغا أي وراك قادن يان أنا وملايين مايو وزارد إسكدهي دولة دي ويند محاكرة هذا فدرال كايد مسؤولية دواي صاريد يو دولة قبولة دي يو أمة دي سومالية وطن حلك إسكساري لهايد ميل أي وحكا قبن وايين وزارة كلو ما يسيبا وراقا كوري نيسا أما جيت كيين نيسا أما قرسا وحاسو وحاسو وح معنا بدان كسامينا يما هو جريفكا وحكا علينا inkastoo aysan jirin tirakoob iyo xuquuqdooyin rasmi ah oo lagu ogaaday dhibaatooyinka ay badda iyo dadka kalluumeysatada u geystaan ayaa haddana tabashada ugu badan ee dadku ay qabaan waxay tahay weerarada loo geysto dadka kalluumeysatada haba ugu badnaato burburinta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo waliba xilliyada qaar oo dadkaasi la soo xabadeeyo dad qaar kood ma aragtay la yaqaan maraakiibta waa hubaysan tahay qaarkood maraakiibta waxa weey cabashada ugu weyn ee dadka shacabka iga soo gaarto waxay tahay suuriyaasha ama saxiimadii yar yara oo ay badal la galaan ba marar qaarkood waxa dhacda in laga jaro shabaqyadii marar qaarkood waa la dulmara in marar qaarkood waa la xabadeeya oo bareeda ayaan dhujisas kul waa la xabadeeyay haaba korkeeda saas oo kale saxiimada la xabadeeyay xaqiiqdu way jirtaa laakiin waxaan rajaynayaa waxaan marar qaarkood waxa way xoojin bay u baahan tahay waxay u baahan tahay istaraatiiji ballaaran wax maanta iyo bari lagu soo koobi karo ma ahan dooyi oo badda malaayay saa u maleen dusha ka maleen nafi ma lama hayo ilaa meel loo doonan lama hayo yaani waa wax fool xuma ah waa waxaan laga sheekeyn karin marka waxaan hadda kula talinayaa in wax laga qabto insha Allah biinillaahil kariim runtii waxaan ku sheegay qofku markuu sharciga maro وما هي الدولة دوقتها هي أما وشرعية قاتوم مواد شرعية قاتية هي أما وكلها هذا أما قف من كلها هذا لجميع أبو إنه لبوك يستو ديجانك معايا القف كانوا دولة دباغ شرعية قاتية كانت قسوة كانت رجسترة يسوى قف كده مغنية إنه بدي هذا أو أي من دولة دي إنه كقاتو شرعية كقاتو لو قاتو حقاضني
بدن أو حسمية أما قاعدك صاحب بضية أما شبعها وديدة هذا أنت هو رتوان مغل جري وحنا أبو بدنا الدنيا هيران تاع وحرقيا ودون تيران تاع إن الصارو ولا الصارو ليش أسو نقبان وصارو بجرا هذا أنت سومالي ها اللي هذا 8 كيلومتر أي سمية يعني وعن الله صدفنا وكذا تو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي ومحمد إبراهيم وحنا ماريها وشدة كلوميسيكا بارقال أما بارفيسك اللي يرهدو الشركة دا وحال أسي لوضا كوني صدح دي وحان الله أسي بها يجرى دقان كجري وكو صاحب سن إنا كلوميسيكا يشاقة دا بدا لأن تاسسو الشغيني ثور شدني أدي قبلن ببلشادة دقان كأوقبتا وحيا باس أمهم سن كيدين تا كورونتا دا وسيسو استو كلمة قالة دا وحيا بضن بيسوامر شركة دا لوري تمنك سنة شقيني سي دقانك وحيا بها سوى ساميي وعقبتها كل نقضي وقتي كان شركات وحيا كشقين جرتا أرغوستادا كاللونكا كيديسا لوفيسا دلال بضن وكلا دوان سيدا دبي بيقين جرتا مركا هوري يمن بيقين جرتا وحيا بها صورنا هاد دو حكوية مال سامين شقات شركات دي واقابي سي وحان أصابوه جريفك يحالوفك بان لغوها يحيبها الدقانة دا صومالي غارهان بنتلان dad ka degan dhul xeebadka ayaa wali ka dursugaya in wax laga qabto shaqo la'aanta xoogan ee soo wajahday waxana ay aaminsan yihiin hadii sidan ay sii socoto inay dib u soo laaban karaan weeraradii iyo khatartii kooxii burcad badeed ahaa ee hore uga dilaacay deegaanadaasi waa boqolkii 90 oo dhaxaysa kulli markii hore oo jariif intii weli iimaan bay roonad kulli wax ala wixii oo laga qaw karo isla xaaladaas dawladda wax bay ka qaw karto anaga raalba kuna wax oo dawladda xaqeed ka yimid wax diideen ma jirto inoo suurta gelimayso ninka saarani Soomaali ma ahay reer hebel buu noqonayaa hadhowto waxaan la oranayaa reer hebel markabkii reer hebel oo magalanaysaayeen wiilashii saaraba la maagay baa la oranayaa reer hebel hebelnimaana magalanaysaa meeshii ay noqonaysaa diiri marka waxa weeye cudurka la yiraahdo viruska HIV AIDS ku viruska HIV AIDS ku ma dilo qofka wuxuu la dagaalamaa unugyada difaaca uu la dagaalama cudurro kala dila marka wada badan ila sidaas u boobto dhaqankeena iyo arimaheena bulshada magaranaysaa loo baabiyo halka meel kasta u baariyo waxa soo dhan la dawladda federaalka baa laga rabay inay mas'uuliyadaas qaado mana suurtagelayso inta hoggaan wanaagsan laga helayo in wax ka hirgalaan uu adag tahay id ka wareeso hadda uu garaabaysana ma jirto waayo nimanka mas'uuliyiinta ee dawladda federaalka ku jira waxay ku mashquulsan yihiin reer hebel iyo reer hebel iyo nin waliba soo jeebkiisa lacag uu guran lahaa ee maslaxadda ummada kuwa u dooran ama u jooga ma aha dadkii kalmeysata waxa la wax loo qabsan hataa macaawino waxa la looma keenin haddana waxaan ka codsanaynaa dawladda kalmeysiga dawladda Puntland in dadka kalmeysatada lala soo gaaro caalamka waa si degdeg ah wax loo soo gaaro waxa Alla waxay haystaan ma jiraan waxay ku shaqaysan jireen waxa weeye waa waayaan lahaafta maxaan dhici karaa hadii sidaas ay socoto haddii aan dhici waxa dhici kara burcad badanimo bad iyo bir leh bad iyo birigaba wax ka dilaaya burcad badeed haddaan si degdeg ah wax looga qaban wax looga soo gaaro jiribka jiraadada wax way horan uga dhawaaqnay in kasto hadlo oo reer baar gaala uu ka hadlo jirib iyo dooyba haddana wax laga qabta ma jiraan waxaan doonayaa labada arrimood si degdeg ah dawladdu wax u qabato
بدا جريب كذي يو تد كان كلمة ستدا وعيالك ما أنت يا أنا عيالك الصومالي ما أنت وحن فعلها أي نقدين دبل جد واحد هي عندك مسيا جددي وهذا هذا تما جد وقرن شوك وفود تني سحر بقى وقدم بين محيي باقة كوادن دولة يوزارة وحن باقة وياه والدولة دولة ياه ولا وزارة كلمة يسقى يدولة دولة وحن لا ياه وزارة كلمة يس واجب كسارة إني قلته oo ah badda ina ilaaliso oo dadka ay masuul ka tahay wasaaradda kalumaysiga waxay masuul ka tahay kalumaysatada meel kasta badlaan jiro in xuquuqdoodu ay ilaaliso in badda uu ilaaliso in wixii dhibaato oo haysta in ay garab gasho wax ka qabato oo dawladda madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo caalamkaba ay iyadu hormuud uga tahay waxaan leenahay marka wasaaradda adiga iyo dawladda madaxweynaha iyo madaxweynaha dawladda la kaashan waxaan doonayaa si degdeg ah in dadka wax loo soo gaaro.